السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن داو ضيال ومركلة مقال عصب واتك داو نيسان وربعين تحديات يوب وركي بيه بي محمد عبد الله فرماجو إيش شريف شق أحمد أو أم قضاء كأي سوين وجد حكلو ميستين إسلام أركانا فريمو ذا سياسة ذات لجو أركي مجلة عاصمة أه مقدشو فولكانو إن سياسة ذات أيالله عبسي قبائل اي يقرحان تضباتي ذا نسو آدم farmaajo iyo shariif muqdisho ayay ku soo wajahan yihiin jilibjilib culus siyaasadeed kale ayaa iyaguna diyaarsan oo magaalada muqdisho iyo magaalooyinka dalka socdaalle ku mari doona waxaana heerkulka siyaasadda soomaaliya uu kusii wajahan yahay meelo aad u culculus xogihii ugu dembeeyey iyo falanqayn guud ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkanaad ka daawanayso warbaahinta xidigaha tyube nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay aynu ku horumarnee maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa u muuqda in ay ka dhex kaluumaysanayaan baarlabaanka soomaaliya saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa la arkayey xildhibaano afka nabad iyo nolol ku hadlaya oo magaalada muqdisho ka hadlayey sidoo kale toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay xildhibaanadaasi ayaa qaadayay tallaabooyin waaweyn waxay leeyihiin dalka waddakhaldan ayuu ku socdaa waa in la soo celiya xasan sheekh maxamuudna waa uu ku khasban yahay inuu qaado tallaabadan waxaa sidoo kale ay ku dacwoonayaan in lagama maarmaan ay tahay in dalkan badbaadadiisa laga qayb qaato iyagoo u arka madaxweynaha soomaaliya in dalkii meeshii loogu talagalay mooyee meel kale uu la aaday ugu yahaan boqol-iyo konton xildhibaan ayaa la tounsan yahay in xisbiga uu hogaamiyo sheekh shariif sheekh axmed iyo xisbiga uu hogaamiyo maxamed cabdulaahi farmaajo ay haatan gacanta ku hayaan islamarkaana xildhibaanadan ayaa ballanqaadyo dhowra loo sameeyey iyadoo saameyntooda la doonayo in laga dhex dareemo baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta xildhibaanadan qaarkood ayaa xalay la kulmay ama habeen hore la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka waxayna u sheegeen qaabka uu wax ku wado inuu beddelo inay qurxoon tahay nin oday uu yahay oo ay xishmaynayaan laakiin waxay adeegsadeen erayo ay qayb ka ahaayeen in jeebka xasan sheekh maxamuud aad ku jirto iyo xamse xal ma aha ee waa inaad waddo kale furataa oo baarlamaan la yaqaano oo shaqaynaya aad noqotaa annaguna waan ku addeecaynaa guddoomiye aadan madoobe oo loo gardhigtay ayaa gartii aqbalay sheegayna in wixii qaldan uu saxayo laakiin uu doonayo baarlamaanka nidaamkiisa in la ilaaliyo oo fowdo iyo buuq aysan dhicin xildhibaanada xisbiyada nabad iyo nolol iyo himilo qaran hadda taageersan wax ay ka soo jeedaan dhammaan beelaha soomaaliyeed waxayna aaminsan yihiin in maxamed cabdulaahi farmaajo dalkan laga tebay oo muddo labo sanna ah oo uu sii maqan yahay dalkii xaalad halisa uu ku jiro waxyaabaha ay ku dacwoonayaan waxaa ka mida daawadayaal muuqaaladoodana horay waan usoo geliyey waa daawan kartaan haddii ay ku dhaafeen waxay leeyihiin shabeellada hoose ka bilow ilaa iyo cadaado ku geey dagaal ayaa socda oo dad soomaaliyeed ayaa islaynaya sababta ay isku laynayaanna lama yaqaano heer kulkii qabyaaladda ayaa kahor u kacay dhaqaale darra xoogan ayaa jirta ciidankii hantidoodii eayaa la qaadanayaa dhulkii dadweynihii ayaa laga kicinayaa iyo waxyaabo kale waxay ku eedeynayaan madaxweynaha soomaaliya in uu ku soo uruuray in uu maalinba waddan ka dego isla markaana dawladda aan loo soo bandhigin waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba madaxda kale uu la kulmayo si kale diloo dhigo baarlabaanka soomaaliya lama hor keenin heshiisyo waaweyn wa ma oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xubno ka mid a xukuumadda sida wasiirka gaashaandhigga ay la galeen waddamo dhowra sida turkiga imaaraadka etoobiyadan hadda laysku haysto ee eh, khilaafka uu ka dhex taagan yahay soomaaliya yuganda kenya jabuuti eritriya iyo waddamo kale sidoo kale daawadayaal xildhibaanadan abaabulan ayaa waxaa shirar joogta a ay ku leeyihiin qaybo ka mida muqdisho gaar ahaan halkii laga karkarinayey siyaasaddii maxamed cabdulaahi farmaajo looga soo hor jeeday ee hotel jazeira oo la sheegay in mashquul uu yahay islamarkaana xildhibaanno badan ay buux dhaafiyeen wararka kale aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in xilligan xaaladda ay ka sii dari karto xildhibaano hor lehna ay ku qanci karaan qorshaha ay wadaan sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la fahamsan yahay inuu aad u yaqaano nidaamka ay ku dhismaan dadka ka soo hor jeeda dowlad ee mucaaradka ah ayaa goor sii horeysay sii baaraan degay waxaana madaxweynaha soomaaliya uusan wakhti badan ku bixinaynin inuu qanciyo dad siyaasadiisa ka soo hor jeeda taa beddelkeedana wuxuu wakhti badan ku bixinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud arrimo kale oo ku saabsan ee danaha dowladda federaalka soomaaliya ee caalamka haddaba sheekh shariif iyo maxamed cbdulaahi farmaajo waxaa la rajeynayaa in toddobaatyadana soo aadan muqdisho ay ka soo degaan waxaa xaruntoodu ay noqon doontaa hotel lagu magacaabo shabeel oo ay sii kareysteen halkaas oo ololahooda doorashada iyo dagaalka ay dowladda soomaaliya kula jiraan ay ka bilaabi doonaan sidoo kale ee daawadayaal waxaa la leeyahay in ay muqdisho imaan doonaan gobolada qaar ee dalka sida kismaayo iyo garowna ay tegi doonaan siyaasiyiin jilib culus ah oo dalkan xilal ra-yisul wasaare iyo madaxweyne ka soo qabtay heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo iyaguna bilaabi doono wadatashyo ku saabsan dagaal midaysan oo lagu qaado dowladda ay hogaaminayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibarre xubnahan ayaa iyaguna abaabulkooda intooda badan waxa uu ka socday dhowaanahan dalka turkiga laakiin in la soo gebagabeeyey oo qaarkood ay soo gurya noqdeen ayaa la warinayaa oo ay joogaan magaalooyinka waaweyn ee dalka haddaba culaysyada siyaasadeed iyo fuolkaanooyinka siyaasadeed ee qarxi doona madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaarahiisa maxay u diyaarsadeen waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo laakiin waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu kalsooni badan ku qabo xubno badan oo golihiisa wasiirada ka tirsan ahna xildhibaano oo goor sii horaysay lagu wargeliyey xildhibaanada beeshooda ah in ay soo xirogeliyaan oo ay ku qanciyaan nidaamka dhammaystirka dastuurka in guddi doorasho la dhiso nidaamka axsaabta in la meel mariyo iyo weliba waxyaabo kale waxaana ay ku doodayaan in ra-yisul wasaaraha soomaaliya uu doonayo qof kasta siyaasad midaysan in uu kusoo galo dalka islamarkaana qof walba hadii qoyskiisa uu keeno horumar xoogan la gaari karo sidoo kale daawadayaal waxyaabaha la hadal hayo ayaa waxaa qayb ka ah in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu aad uga fakerayo in xubnaha isbedel doonka ah kuwooda ugu tuhunka weyn markay bannaanka usoo wada baxaan xilo la siiyo oo dowladda culayska ay ka yarayaan maxaa yeelay tuhunka laga qabo in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu doonayo muddokorarsi ama in uu dalka u maamulo sida loo maamulo eritreya iyo jabuuti aad bay usii xoogaysanaysaa qaacidadan ayaa laga soo qaatay oo dadka siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka soo hor jeeda ay ku dabaqayaan markii xafiiska u yimid madaxweynaha soomaaliya dadkii ugu qaylada badnaa xilligii farmaajo ee uuisleeyahay beri way kugu qaylin doonaan dhammaantood xilal ayuu siiyey oo wuxuu ka dhigay ergooyin ergeyga u qaabilsan meelhebel iyo ergada u qaabilsan meel hebel xubnahan xilalka loo magacaabay intooda badan wasaaradu ayaa ka shaqeeya haddana waxaa muuqatay inay tahay naasnoojin iyo iska aamusin waxaana ka mid ah xubnihii loo magacaabay ergooyinka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo arrimaha bini'aadannimada loo magacaabay madaxweynaha oo maalmo kooban uu xafiiska jooga laakiin cabdiraxmaan xilkaas meel uu isaga casilay lama hayo meel uu gebi ahaanba uga tegayna lama hayo iyo meel uu ku leeyahay waan hayaa laakiin dawladda inuu ka soo horjeedo ayaa muuqata dowladda federaalka soomaaliya ayaana wadda qorshe ay ku doonayso mucaarad kasta oo yimaada in dhabarka laga jebiyo iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud mucaaradada aad uu u yaqaano isla markaana uu fahmi karo meesha laga mari karo wixii ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaneed